ay taariikhdu tahay bishii 8-aad 12-kii 2017-ka waxaanu shir jaraad ku qabannay xarunta guud ee xisbiga kulmiye gobolka Sanaag. Ujeeddada aanu halkan uga hadlaynaa waxa weeye wacyigelinta iyo dardargelinta iyo inaanu ku dhiiri gelino shacabiga iyaga reer Sanaag inay qaataan kaararka. Annagoo kaga wakiila gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ugu baaqaynaa gobolka Sanaag oo hore codkii uu soo saaray aad iyo aad u yaraa oo gobollada kale marka loo dhigo ay ahayd tiro yar degme ahaan iyo gobol ahaanba, in kaararkii la qaato kaarka qaadashadiisuna gobolkana waxay dan bay u tahay, degmada dan bay u tahay, doorashooyinkana dan bay u tahay. Doorashadu ma aha ta madaxweynaha keliya, ta madaxweynaha lagu gelayaa, ta baarlamaankana waa lagu gelayaa, ta golayaasha deegaankana waa lagu gelayaa. Marka shacbiga waxaanu si karaamo iyo sharaf iyo qadarin leh aanu uga codsanaynaa ka xisbi ahaan, khaasatan si gaara waxaanu uga codsanaynaa taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag inay kaararka qaataan, u soo degdegaan, si mug iyo miisaan leh ay u qaataan. Xisbiga Wadani waxaan uga digaynaa inaan siyaasad laga dhigin kaararka, kaambeyna laga dhigin, ay noqoto in dadka lagu wacyigeliyo inay kaararka qaataan. Dadka kaararka ka iibsanaya ee xisbiga Wadani ugu horeeyo, aad iyo aad baan uga digaynaa dadka inaanay karaamadooda iyo sharaftooda iyo caqligooda aanay caayin oo wax yar oo lacaga aanay la hoos urdin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan kumishaku, waanu soo marray, si fiican bay u shaqaynayeen, dadku ka yuugay ku jireen, waxaanuna aad iyo aad ugu boorinaynaa goobaha miyigana insha allahu tacala aan dhowaan u baxayno inay kaarka qaataan, aad ugu dadaalaan, waqtiga ka faa'iidaystaan. Saxaafadda aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Taageerayaasha kulmiye u diraya baaq ah gobolka Sanaag meel kastay ka joogaan ama ceeri gaab ha noqotay ama degmooyinkooda ha noqotay, inay kaarka si hagar la'aan u qaataan, inay kaarkooda ay u degdegeen, hadday kaarkooda ilaabeen mustaqbalkoodii bay ilaabeen. Soo jeedinaya dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, waxaan leeyahay maanta waxaa loo baahan yahay hiil gobol. Maanta dadku way tartamayaan, goboladuna way tartamayaan. Gobolka waxaan leeyahay guud ahaan dadka ku dhaqan ha la qaato kaarkii, dhammaanba ha laga faa'iidaysto chaaniska aynu haysano, hana la qaato kaarkii la qaadanayay. Reer Burco waxaanu hablihii ka shaqaynayay diiwaangelinta, baab walba garaacayay, 22-kii casho marnaba aan gurigooda u hoyan. Waxaan ka doonayaa haweenka gobolka Sanaag ee kulmiye sidaan dhexda u xidhanay inay dhexda u xidhaan. Kaarka qaata, kaarku waa kii aynu kula tartamaynay xisbiyada kale, waa kii aynu ugu codaynaynay siyaasigeena, musharaxeena, gudoomiyeena xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Waxaan mar labaad halkan idinka sheegayaa in berrito insha allah uu inoo iman doono gudoomiye xisbigu, oo laynooga baahan yahay soo dhoweyn weyn oo dhoolatusa inaynu ku samayno gobolka Sanaag sida gobollada kale ay uga horumareen xisbiyada kale. Xisbiga kulmiye waa aragteen gobol walba sida looga soo dhoweynayo quruxdiisa, qaayihiisa, sharaftiisa. Sidaasi leeg baan idin rajaynayaa. Hawshana waynu wadaynaa, kaarkana waynu qaadanaynaa. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa duco iyo hambalyo degmada Ceelafeyn oo aan leeyahay kaarka qaata, Ceelafeyn ee kaarka qaata, si nabada u qaata, si wanaagsan oo gacmo u wada jira, colaadda tuura, kaarka qaata, ku qaata walaaltinimo, ku qaata dadnimo. Waxaa tihiin dad isku ceela, isku guriya, isku aragtiya, isku mida, isdhalay, inan iyo habaryartii, inan iyo abtigii, inan iyo habardaagii, waxaanu nahay isnuug, waxaanu nahay habar lamaan, habar lamaanay kaarka qaata, nabad ku qaata, allahana isu kiisa khilo.